يا أي مرة والبقوق صعد عدو حبين تكلمان فضلا سبسكرايب صار يوتيوب كنا كلمان واركلمان أي وفبقى ذن يو هيغن بان أنه شباب هاليستي سشيران هفك سينو هاوين لدي مينو درار هرسل مينو وهي نبدينو سي أي وحقاكتو وغان كامر كيسا ينلو كالا هاريني وردادكا قعو وحديركو دقاقا أريا بشيرا وانيقو واركاقا waanu fahmay ayay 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 kaso kaay ayay ayay kaso kaay ayay abdul wadiin waliba ku tabtay hurdada lama bogto horseed lama naste howl galaay howl galaay howl galaay war walow weynana waxan maqli jiray hurdaayo hurdaayo har galay weeye ka toose war kala maanay abwaan horaba wuxuu yiri hurda saaxad iyo naaga doon ma ahna hawsheene halgan iyo dagaal inaan galnaa way haboon tahay nin walba u hayaan geedi dheer haaba qalabkaaga halgan baa lagu jiraay imminkaba hurdo toos heeri ma he hanahaba hanahaba niman halgamin ma haboone warkala maane war ma haysiin halgan kan waariita lagu jiraa cadow badan buu leeyahay waxaan la kala garan weysan yahay dad siyaasiin sheegta iyo cadowgii lala diriray waqti shirkoobeyro wax isku darseen la garan maayo sababtoo ah qawaarijtu xilma bixiso qarashna ma liibto shanti saane shirkoodayo ilo kala shubashida shanti saane shirkoodayo ilo kala shubashida inkastoo lo baqo oo lo sheega barwaaqo dad bay meeli bukta bukta dad bay meeli bukta arbawe benada ayrshe miyey ka bukan bahal kala reebe miyey ka bukan aduuga bireysel miyey ka bukan war kala maanay laftirkeena buko war la wada dalqas ka soo tiraadaan dad baa soo baxay lala yaaban yahay oo cadawgaan ka cadawtinimo yareen aan barane no barbaro bayaanu cadeeye waa booli cunaha been lagu yatuuga warintii wax leedin cadeeyadinkan ma sugeeyne la taliyay madaxweyne farmaajo xildhibaan faarax macallin dawaare wuxuu yiri boo meesha sibi itiraafay xamaro far milyan lin gudilna dawladda ma toosaso kanagay madaxweyne xasan sheekh dalkii dhacay miyuu yiri warqoondadii aan madaxtooyada ku lahaa waa layga jartay miyuu yiri madaxweyne farmaajo fulay wadaniyo ahay miyuu ku celiyay wararta walaweynay guriga farmaajo u dhiseen wali ma qabya ruwaq lagu jacda walaweyn kuma yaala warka aan idin dhameeye baara macallin wuxuu yiri madaxweyne xasan sheekh wuxuu rabaa dalka inuu shabaab u gacan geliyo ciidanka xooga dalkana waxaan ugu baaqayaa inay afgan biyaan intuu soo wadanka afghanistan oo kala noqon dhaay xukunka ka tuuraan kuna daysadaan wadamada afriko hadda afgan biyadu ka socdaan sababtoo ah waad u jeediin ninku dalka waa dhiibaya war faarax miyow san ogeyn in hankoolkii hore uu yiri shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiye ciidankii shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene wax kale oo la sheegahay waa sheeka barelay arriyada faarax asaa qawaarij lagu xamahaaye waxa la yiri cidan sharci ka celin sheekh aadmina aan lahayn shan taale saga dhaxsha xasanahay furuntaan ba ku ogeey war abdullo waad ka tagtay askari dawladda iyo shacab sharwada uma kala harno dagaalka shirkan ku nahay war faarax la yaabi maayo waxaan maqli jiray dukka yeeriyo dalal mooye intii damqashiyo damir balahay isku duubnida dal loo arag ayay aba sida weeye war anigu faarax waxaan oran lahaa halgan baa lagu jiraay imkaba hurdo toos war baa faarax geey wax ka arka haya war waxa la yiri wax dhan badeed wanaaga qasheen oo qirxinayeen maantana qorshaan nooga yaal aan qabiya ahayn qawaarij wax ninkii ku qabay hayska qayliyo waraban guru wuxuu horo yiri qarashka moogi qaan baxshee qayladu waa qaran shabaab arriyana war ma haysiine dariga maxaas cali jeeyta dagaalka inuu hoggaamiyo ballan qaaday yuusuf dabageedna waa ka duceeyay war abdullow yuusuf dabageed markuu duceynayay shabaab garunjo geel ku joogsaday allah ka dhigo ma yiri siiga biday allah ka dhigo ma ku daray laxdu qowday oo jiilal ku raagay allah ka dhigo ma yiri arriyana war ka wiiranay idin sheegayay dhagayaasha cali jeeyta wuxuu yiri waasnaqaana shabaab dagaalkoodana u daahdaahi maayo saacaddan hadda joognana inaan dhaqaaqaan diyaar u ahow yiri qawaarijtana qalbigan ka waxyeelayni ow yiri hadda cali jeeyta laga hor leexday iska xaajo gutee war cabdullaw cali jeeyta wuxuu kale u yiri shabaab ayagoo tiro badan aan dagaalka ku bilaawneen laakiin
maanta wax yar ka nool waana dhameystiraynaano war mar macal jeeyta hadu dhaqaaqay malaha soo gooyana lacag idin ka siinaya mayri wariyaan lagaaga horeyn arriyada warkaan ayga dhex gelinay xil dhiban sambal oo soo goob joog ahayna waxa uu yiri barga waa la heshiiyay shabaab in la laayana aan lagu heshiiyay sababtoo ah laga labad gali maayo hadaan la leeyna ali jeeytaana usha u dhiibanay intaynaan kalena ciidanka oo hoggaaminayaan ka midnahay hada war ma la wada allah ayo ninta caada allah ayo ninta leena deeqda zahaw simin waraayna way leegi jiray dowladnimo joog daa adi mahunguude war kala maana war ma haysan madaxweynihii hore xil dhiban sheekh shariif oo maanta baarlamaanka ka hor hadlay wuxuu yiri booway coday miyu yiri warsuma wallahi miyu bilaabay stop halka ma dhaafi karsid miyu yiri boorso faaruq oo soo wado anashaan yaray war kala maana warkaan ku rafanin madaxweynaha shariif wuxuu yiri dagaalka lagu jiro waa in la gala arba dagaalka waa lagu jiraa si loo galahayo ma sheegay war ciidankii dagaalka ku dhinta hal la baarmay yiri war ma hadon bu Soomaaliland aqoonsaday war wad falantiina madaxweynuhu wuxuu yiri waan waantii muddo dheer ku jiray aan dadka ehelka diriray dhax fadhiyay waxaan ka ogaaday shacabka in la isku dirayo oo ay khawaarij ka dambeyso oo ay dagaalka hurinayso oo ay beelaha u kala waramayso oo magri ay iyagu falkiyeen umadu isku dilayso oo aray marnaba rabay inay nabad ka dhacdo deegaanada Soomaaliyeed xildhibaanadana waxa waajib ku ah buu yiri nin walba inuu beeshiisa dhax tagu kala celiyo sababtoo ah dadku waa la isku diraya wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaan miyu yiri ma shariif hadda ma heeso war madaxweyne shariif waxa kale uu yiri marwa gabadha la yiraahay u tartamaysa baarlamaanka adduunka anigu waa u codeeyay ha loo codeeyo muuse bixi moogyahay ma hadda Soomaaliland adduunka ma codeeyso hayay war dowladda Soomaaliland maxalagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaloo daba socdaa warbow niba waa markiisee kudayo budlaan kudayo siday dowladdeedu tahay war waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay maanto kalana madaxa na furan war go'salaabada ku dhareg difaadaas ma ila aray walaalkaha kiin waalalooy tiidiye kala nimiyo wal mucjisi le wal aragii Soomaalino nabada ka dhowtana wal ogaadi walitaas aanan laha gaalka ay dhahdiye oo doonfaar korkarigiisan gordaasan baasta ka dhaha ama wal aragii oo iyona kirin lahayna ku tan isku lahayna doonfaar dhaansaday ku dhamaati war kala maanay war ma haysiin tuulooyin badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ma wabigi ba ku soo fatahay war wabi waa roon yahay nimankii qawaarijta ay dab ku qabtay deegaanno badan oo ka hor lagu noolaana maanta waa galgalin tuulooyinkaasina waxay kala yihiin dabaan madax maroodi ceelbaraf dhammaantoodna yaqbar weyn ee hoos tagaan oo ka tirsan degmada Walaweyn iga Walaweyn waa garanaya warada nimanka qawaarijta waxay ka maraysaa mutul gubtay kama naxo war Shabeellada dhex agaarka ma hadday beelaha isku dilaya oo guryaha ay iska gubaya maqasha edega ku jirta ayagana shabaab ah qoryaha dabka u soo dhiibaa la yiri wabiga jinkiisayna u fafadhiyaana la yiri laba maray soo dirayaana la yiri jufeheba laba ka soo dilay dhahayaana la yiri marka dadkan warka ka yeelay ay is dilaya ma falan yihiin arriyadaha samigay abdullana waxa uu yiri geedkay gaalana la gubo guriyayaan laasin gabaad geedkay gaalana la gubo guriyayaan laasin gabaad war waxaa la yiri rushmad kama dhexelo aadanaha qoon isxaasidee Soomaali isxaqridu waa ku xigma laane xigaalaysigii baa ku dhigay meel xasaasiye xog iyo aqoon iyo shabab toona male xeele xilli dheer hayn ciyaalad waxa yiraayde war loo xayirnaa maaya hadda kadib abaabulkii u dambeeyay ka socda gobolada dhexe magaalada xarar dheerana masaajid ku yaal kun qof dad ka badan ku tukaday jimcihii dhamaantoodna waxay isku raaceen inay dhaqaaqaan dhinacyada kale oo dhanna waa laga diyaar garoobay madaxweyne xasan sheekhna barti hoggaaminta u fadhiyaa qolaba maro gacanka kala hadlayaa la yiri wuxuuna leeyahay baydhabaan u guuri lahaa iga soo afjaro waxa waradaga gabiyay wuxuu yiri ayaantii la doorteen kursiga imi hoggaankiisa waxaydan ogeyn baan arkay yaabka amankaaga argagixisadii oo dhibli ayir wada naxday ummadana kale oo bulshada qaar isu ekeeyay inaan soo idlanay anay waajib ka tahay hal gamba lagu jiraayee imkaba hurdo toos